مشرح كلها برلمان كي قبل كمرود جيح محمد عبد الله جامع بوخو ايا ساكا وحا وسعود الوعي قلنا وقبا حي ديقانا ذا وقويقا قبل كقبلي مشرح محمد عبد الله جامع بوخو يوفتي كلا اوهو قانوا ها ايا ساكا صبحي كان بابا حي مقادة قبلي كواسي او كسي جيدي ديقانا ذا وقويقا قبل كقبلي وجيدة ذا سعود الكودن ايا هايدي إن أي داتك ديغان دا سي كوعي قليان سيدي أي سكدوان قليل لهايين ونقادل لهايين كارت كعود بحنت موادن كا وصغالي لباتك بشن نوفمبر كفرمي دونا قبل كقبلي سيدو كلام مشرح الدبان محمد عبد الله جامع بوخ يا اسق ولا درينه بشد دكت ديغان دا سي وحا ومامولا ديغان دا سي ومراي كوريجيي هوغا دحانتا لغا قاشانتو مادام او لغو جرا وقت غي دحانتا deegaanada uu saaka musharrax maray ayaa kala ahaa deegaanka la caasatiile ceel bardeele guriga cad iyo ilmada doo dhammaan dadka degan shantan deegan ayaa waxa uu ku wacyi geliyay sidii ay isku duwan gelin lahaayeen sidoo kale bulshada deegaanadaasi ku nool ayaa si diiran u soo dhaweeyay musharrax maxamed cabdillaahi jaamac booqo hertuliyasha deegaanada oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in maxamed cabdillaahi jaamac booq aanay ahayn markii ugu horeysay ee uu yimaado isaga oo bulshadiisa la dareen ah waxaanay sheegeen in uu kaalmooyin hore u soo gaarsiiyey deeqda aad ku wareejiseen ee dhaxanta anigoo maartay axmed cabdi jaamaca hertulihii loocaad ah deeqda aad nagu wareejiseen ee maryaha maartay dhaxanta ah waan idinka gudoonay maxamed cabdillaahi jaamac booq iniga gudoonay waanad mahadsan tihiin dadkana wixii ay gaadhaan waa la gaarsiinayaa ee isdiiwaangeliya ee kaarka qaata uun baa loo dhiibayaa anaga halka ceel bardaan mar kale shan xubnood baan unahay shan xubnood shantaasi odayaal gudiya joogo oday waliba ilaa maalintaa shifaan joognay nin walba wuxuu ku toosay sidii ma garansaa ama ninkii ka maqan u baadi dooni lahaa ama intii joogta u wacyigelin lahaa waxayna doonayaan kaarka iminka laydiin sheegaya inaad qaadataan ayaa isdiiwaangelisaan yaa la doonayaa ninka musharaxa ee maanta halka socdaa waxa weeyaan maxamed cabdillaahi booq ilaahayna ha inoo barakeeyo laakiin waxaa lagu dadaalayaa in la qaato kaarka codbixinta dadweynow diiwaangelintaasi waan isku ognay inaana waxba ka maqnaanin reelmada doon qofna ka maqnaanin sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay halkan waxaan dhammaanta u soconnaana waa intaa laydiin sheegay intaasina waxay dan u tahay innaga lafteennay dani noo tahay ma halkan hadiyad baan idinku sidnaa dharkii dhaxanta oo rag iyo dumarba leh maanta safarkan aan u soconno uu nagu hogaaminayo maxamed cabdillaahi jaamac booq oo ah xildhibaan u taagan oo tan iyo sanadkii horeba inala shaqaynayay oo aan maanta u keliyay noyman taasina waxay ku tusaysaa qofka kuu soo jeeda ee kula socda inaa dhowto codkaaga la siiya markaa inaynu noqonno dadka ugu horeeya ee safafka ugu horgala ee salaadda subax markay tukadaan aan dib ugu noqon guriga ee dabeedna isdiiwaan geliya waa inaynu noqonnaa waxaan rabaa inaad codkiinii muujisaan dadka qaybi way haystaan kaarkoo horey u qaateen qaybi way ka maqnaayeen oo may qaadeen oo kuna doonaya iminka inay qaataan qayb bay ka xumaatay oo aan diiwaangelintiisa galeen kaarkii aan ugu soo bixin imikay qaadanayaan oo isdiiwaangelinaya fariinta keliya aan isfarinaa waxa weeyaan inaynu kaarka qaadano dadkii wakti dadka da-dooda soo gaadhay qaan gaadhay iyo intii aan horey u qaadanay aan fursada u helin intii markii kaarka la bixinayay dadkii iyaguna aan kaarka qaadan kaarkoogii waa loo keeni doonaa musharaxuna wuxuu nii siday dhar iskugu jira koodharkii dhaxanta maanta taayadu olola maah waa inaad fahantiin waxaan igu nimid inaad kaarka oo isdiiwaan gelisaan oo aad awooddiinna iyo cududdiinna aad muujisaan si aa hadhow toole ciddaad taageero aad u qabtaan usoo saari kartaan ugu dambeyn maxamed cabdillaahi jaamac booq murashaxa golaha wakiilada ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu bulshada shantan deegaan ee uu soo maray ku adkeeyey inay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka maanta iskuma keen horeyso waynu isgaranannaa si fiican baynu isku garanannaa waxaan maanta inaigu socday waxa weeyaan waa diiwaangelinta kaar qaadashada inaan iniga wacyigeliyo
ما أنت مركز كارك قالتان أيضا أنه وحي قبانيسان إذا قلنا وحق بسنكرتان الله أكبر وحانا إدكستا أو ما أنت لغو حسابتان ويا هو أنت تيرادا اللي يهيبا لغو حسابتان ويا وهدي له ما أنت لسمينا يوحنانو هدي له لسا يو إسكول وتيرادا اللي يهي أي كارك قالتا أي ميلكستا أي بيلكستا أي تقمكستا وي أنت تيرادا هاي أي لغو حسابتان ويا ما أنت دي ولس بوتسين ووان أركيا ساسكون بوتسين aad baan idin farxad gelisayn aad baan idin farxad gelisayn waxaan jecelahay inaan saas kugu duubnaataan inta aan kaarka qaadan in maalintii hore qaadan in qaan gaadin maanta inay kaarka qaadato intii hore ee aan abaaraha iyo ku maqnayd ee maanta joogtaana inay ee kaarkii qaadanay inay maanta qaadato sidaas ayaad maanta anigana aad baan nigu faraxsanahay waxa igu taraysaa marka aad kaarka qaadataan boqolkiiba boqol baad ku mahadsantihiin maxamed cabdi cumar maxamed duur kurbaanta sbc deegaanada waqooyiga gobolka gobole anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir